اسكبار كوفيد 19 يري فافيدا كوفيد 19 انا اسبارتو معناه دو ماها انا جرنت هاي ولا الاسكبار عذركا ابلين خينيا دي ماتي كورونا واي كوفيد كروتاجل دي ماتي تيست في كورونا وان موتشي هيدونا لكوفيد 19 مرمرا ادركو من ما تفرو. Dear my brothers, all of you go do test for COVID-19. There's no any problem. Don't scare anything. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo intii afkayga garanaysa waxaan leeyahay cudurka koronaha wuu soo batay waa in la isjeeg gareeyaa. Waa free lacag kaaga bixime caafimaadkaadana waad ogaanaysaa marka waxaan idin dhihi lahaa walaalayaal eedooyin ilmaadeen rayaal Soomaaliyeey isjeeg gareeya. فضلاً إسكبار كوفيد-19 وحوم مهم وياه قف والبو اذهب وافحص نفسك عن كوفيد-19 لأنه مهم للجميع بوشيغ كرونا فارس انشاقاي سدي لايبو كومعه لمنمعه سدي لايبو ماي بالير غريغارو غنيو ديغوي غفور كاين تابتو موالاس ماها كرقارو إلهي قدر جاي غوري لايبو قد كاسيداس صوبيه سيدهو سلسلة فضلاً ولا الاسكبار كوفيد-19 please go get testing for COVID-19 فضلاً اسكبار كوفيد-19 please get tested for COVID-19 فضلاً اسكبار كورونا فيروس سي اد اوبت بادسيت نفت هذا نفت اهل كذا اي نفت اصحابت هذا مارك حالي اسبارو مقرنيسا كوفيد-19 وعذر حاليسا مقرنيسا سنك هالحرطو مقرنيسا ماشا مري سبا اسكبار كوفيد-19 COVID-19 waxa weeyaan waa anagoo dhan ina iswada baarna way ana ugu horeeyay waa isbaaraya fadlan iska baar in xanuunka COVID-19 get test COVID-19 fadlan badbaadi naftaada tan qoyskaaga iyo nafta kuwa aad jeceshahay dhamaan Soomaalidu waxaan ugu baaqayaa in iska baaran COVID-19 please get test COVID-19 dadku baraarujineyna in la iska baaro COVID-19 maadaama baahal kor u kacay oo xaaladu aad ugu soo batay community-geena please you need to take a test for COVID-19. It's very important. Fadlan iskabar COVID-19. Please get tested COVID-19. Fadlan iskabar coronavirus. Si aad u badbaadiso naftaada iyo nafta waalidkaaga iyo saaxiibtaada. Iskabar cudurka COVID-19 and get tested COVID-19. Fadlan iskabar COVID-19. Please get tested for COVID-19. I would like to remind or request everyone to go out there to be tested and make sure that you're not being affected COVID-19. Dhamaan waxaan walaalaha kula talin lahaa in ay iska baaraan cudurka loo yaqaan COVID-19 ama coronavirus. Walaal waxaad iska baartaa COVID-19. Please get test COVID-19 walaalayaal iska baara cudurka COVID-19 sida si lagu xiro adeegyada COVID-19 ee gobolka Minnesota. Fadlan soo wac yana hotline specialisti 612-254-7757 isbar si aad u doorto badqabka dhammaan inta aad jeceshahay nagala soco ciwaanadeena baraha bulshada yana for all